heshiiska qaramada midoobay oo doorka haweenka kor loogu soo qaadayay. Waddankeena horumar fiican buu sameeyay, laakiin ma gaarsiisano heerka haweenka sidii aan ka rabnay. Ma gaarsiisano. Gudaheena Suudaan waxaan u taagannahay sidii aan u horumarin lahayn ama aan wax uga qaban lahayn dadka naafada ah guud ahaan, gaar ahaana dadkii burburka saameeyey oo dhibka ku dhacay, inaan u helno sidii boogtooda loo dhayi lahaa, sidii maxay ahayd ee boggooda burcad la iskugu marin lahaa, sidii ay u saamix lahaayeen wixii dhibka u geystay, si nabad waarta loo helo. Iraanye bixinta laba nooc u sameynaa. Waxaa u sameynaa dad baahiyaha gaarka qaba ku dhasheen iyo dad dhibaatada iyagoon ku dhalanay dib ka soo gaaray. Markaa u soo gudubna arrinta kaleeto, dadka aanan ku dhalanin oo dhibaatada soo gaartay iyagana laba qaybooda u kala qaybinay. Labada qaybta koowaad waa dad dhibaatada ka soo gaartay qarax ku dhacay, halka kuwa kale ay yihiin dhibaatooyinka ka soo gaaray xabad. Waxaa u sameynaa barnaamij ah nabadeen, qofka siduu qof dhibaato markuu u geysto, sidoo xabad oo kale qof ku dhiftay asagoo wax ka dhacay amba asaga qofka iskhilaafeen oo kale sidee doontaba ha noqotee, qofkaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku sameeyey inuu colaad u qaado, qofkii isku dayo siduu qofka ugu aarsan lahaa oo beri u noqon lahaa qofkii, siduu adigu ku yeelo kaleeto adigana yeel qofka inuu ku fikiro.